waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo hoggaanka iyo dhamaanba shaqaalaha jaamacadda Accord University oo runtii ku guuleysatay inay wadanka ay keento waxbarasho tayo leh oo aad u qiimo badan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maanta inaan noo soo dhamaaday oo Ilaahay ugu mahadcelinaa subhanahu wa ta'ala diplomadii project management ka ahayd oo aanu helnay dhammaan tooliskii loo baahnaa oo qof kasta oo seminaarkan bartay oo raba maanta inuu ku shaqeeyo oo si practicaliya ugu shaqeysan karo kaliyana uu u baahan yahay inuu naftiisa aamino marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxa kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan saaxiibadeeda gadaal hadda jooga ee faraxsan ee ka qayb galay Accord University waa guuleysatay congratulations waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Accord University faculty-geeda project management master degree heerka labaad ee waxbarashada ayantan muddo bil waxaan soo socday seminar oo quseeya project management-ga seminaarkaas oo bixinayay rector xigeenka jaamacadda ahna professor Cabdiqaadir jaamacadda waxyaabaha aadka ugu muhiimsan oo seminaarka intuu noo socday inoo faa'iideeyay waxa ka mid ah habkii wax aan u manage gareyn lahayn project-yaasha sida loo maamuli lahaa sida mashaariicda yaryar iyo mashaariicda waaweyn techniques-ka loo isticmaali lahaa intuu seminaarka socday waxyaabaha aadka ugu faahfaahnay waxa ka mid ah in planning, initiation, everything oo loo isticmaalayo project-ga in loo maray process hub yacni aynan ahayn wax adiga iska keenaysid oo si nidaam ah u maraysid waxaana si sharci ah ku fulinaysid aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa professorka iyo jaamacaddaba sida qadarinta leh ee noogu faa'iideeyeen maskaxda furan ee noogula faa'iideeyay barnaamijkan haddii aan nahay bahda project management waxaan aad ugu mahadcelinayaa jaamacadda Accord iyo macallimiintii na siisay tareerinkan oo soconayay ilaa iyo 28-dii Junaay ilaa iyo 11-kii Maas tareerinkan oo aan ka macaashnay sida loo diyaariyo project management-ga oo ay ka mid tahay iskaajiwaalka budgetinka alanishing initiation-ka iyo critical path-ka iyo wadiiqooyinka loo maro aan aad iyo aad ayaan u macaashnay uga faa'iidnay alaan intii uu socday programkan and project management-ga oo yani alxamdulillaah oo noo dhamaada maanta noo gabagabay oo taa 11-kii Maaj maanta waxaan ka mid ahay ardayda kasoo qayb gashay baranaysa diplomada oo project management waxaana bilaabnay 28 January oo maanta ku ekayd oo 11 Maaj ah xaqiiqatan waxaan u baranay hab cusub oo ka duwan sidii hore project management seminaaro badan hore u soo galay laakiin tan waxay ahayd mid kana qurux badan kana duwan waxayna ahayd fursad ekstraya oo dheeriya oo aan uga faa'iidaystay inta aan dhiganayay xaqiiqan waxyaabihii aan baranayna waxay ahaayeen waxyaabo noo sahli karo inaan helnay furihii inaan helnay shaqada inaan furihii shaqada helay oo maanta aan kalsooni 100% ku qabo inaan project manager noqon karo every program oo ku saabsan project maninta haddii aan helo maanta waxaan haystaa furihii aan ku furi lahaa aan uga faa'iidaysan lahaa oo waxaan bartay meeshi ugu dambeysa shaqada oo aan u baahnayn waqti badanna u baahnayn wuuna mahadsan yahay professor Cabdiqaadir iyo jaamacadda Accord oo inoo fududeeyay barnaamijkan waqti aan qurux badan faa'iidooyinka aan ka helnay extra ka ah waxaan baranay waxaa ka dheeriya inaan community badan meeshaan iskugu imaanay oo dad badan oo aragtiyo cilmiye kala duwan haystana aan meeshan isku baranay waxaana ugu faa'iideysanay waqtigeena si ugu macquulsan waqti fiican waa dhigna waa mahadsan tiin waxaan yacni rajaynaynaa in aan ku guuleysano shahaadadaana meel sare inoo tagto insha allah aad aan ugu faraxsanahay.